waxaan habeen iyo maalin ilmihiiba saa u daawadaa. Ilmihii yar bana sheekaysanaya, oo yo abaaba u eegtay, halka isaga uga eegtay, halka kale isaga uga eegtahay. Mararka qaar weyn ooyaa, waxaan lahdaa nolosha markii ugu fiicnayd ugu macaaneyd buu iga tegay. Jaamacaddaas inay soo baxda ma ahayn calaacal. Adigu markuu semesterka horeeyay uu dhameeyay ayuu soo baxay, wuxuu yiri waxaan soo baxay hooyan ilmihii yaraa kaga tegay, xataa isma oran isaga soo toos. Ilmihii yaraa baan hooyo kaga tegayo, hawo baan idhiyo, hoteel baan degnayo, halkii baan waxaan ku raxdaa aan kool kalo sharaf laho gabadh weyna halkii aan ku qabto. أقول لك شرف بدين بقى ها markaad yar tahay markaad khibrad u leedahay markaad khibrad u lahayn way kala fiicaynta واقرتي markaan khibrad cusub aan u leeyahay timaad ka tiri ku dhufay call jacayl bay ku leeyin halkii baa maxaan ku dhahdaa aan waqtigiisa ku dhamaaday halkii baan wada joognay wuu soo kaxeeyay inanka yaraabuu sii arkay gurigii buu keenay wuu iska noqday adigu intaa kadib Cabdiqaadirow markuu noqday koolkii faraha badnaa yacni koolka caadiga telefoonka markuu maqan yahay koolkii faraha badnaa iyo hadalkii uu yaraaday waa gartaa waan wacaa xabi maxaa kuku dhacay xabi waxaa ka dhacday xabi jaamacad baan ku jiray wax mana aqrisanay halkan anka boodsadan baan ahaa ani ma ka maarmi aniga jaamacad iyo waxaas iima muuqdaan hadal maadaabaad iga maqan tahay adan ila joogin ila hadal oo aan ku helo oo habeenka wana hadalkaaga ku seexda arwatina wana hadalkaaga ku soo toosa هاد بلاوة مركا انت واقر فيه مركا وحو يري ادو هادلكيسي اد بو يراد مالن بمالنتا كدن بيسا مالن بمالنتا كدن بيسا مالن بمالنتا كدن بيسا عبدو قادرو هير مركي دن با او غاري انو سن صوبة وعين با تليفون نايك قابن كاو قبل كلو قرسي حليمة كلو قروح بدن بواركي واقرتاي gurigeygii baan sidii u joogay ima biilayo waxba ima siinayo ilmi yar xabo ma soo dirayo anigii koolkayga ma qabanayo ilama hadlayo ima xiiseynayo yacni waxaaba moodaa jacayl xiise xiisowda inay tahay aniga laakiin nafta iga baxsan wax aliya waxaan ku dhaqaaqo haddaan aadi karayo oo aan u carari karayo oo meeshii aan intan u baxsado iisi bay la tahay inaan baxsado laakiin ma garanayo meel aan u maro oo maaragtay waa waddanka dalka dibadiisa ahayd meeshuu tegay meel aan anigu markii aan gaari karayo ma aysan ahayn dib umuu soo noqon oo fasaxyadaba muu soo noqon alaleh laba jeer ha hal mar iyo mar labaad buu soo noqday halkiiba maxaan ku dhahdaa anigu niyajab fara badan baa igu yimi habeen iyo maalin inaan ooyo habeen iyo maalin inaanan aamusin marba marka ka dambeysa aan kasii daranahay gurigayga aan sidii ku joogo inankaygaraa baan iska haystaa inankaygara halkaa laabta ku haystaa xusuusta markaa keliya aan mar walba isku maaweeliyo aan hadaba kuu soo noqonayaa markaan inankaygara arko baan isiraahdaa ilmihiisa kama maarmo uu soo noqonayaa iska samir وي مراد إلين تعيش صدح سنة عبد القادر ومركي صدح سنة كسور يكتي صدح سنة أيو شام عادي سود مي ويمي دي مركا صدح سنة أنا كل هذا ها وصدح سنة أنا سوقي وسوقي ها كل ما سوى هذا صدح سنة بيلك ما سيو وأنا سوقي ما شاء الله أحبا. قبل ما سوق لي ذوق صدق سنة قف عن كل سؤال دين وسوق لا وأوهنت ما سوق يوم قصة 3 years لكن وش عايش هو يا ها مركها صدق ثلاث سنين سوقي مركها واحد عادي إنان صدق ثلاث سنين مركي أصعد مع تجمع عادي ويجي مادي مركها عبد القادر وشق واي ويجي مادي قرقي ويجي مادي إنك يرابو أركي إنك يوم مركها wuxuu jiraa sanadka afraad buu afka la sii galay madaxa la galay marka wuxuu igu shaqo hore u waayay haye
شقو هري وواي شقا دي مركو واي ان او استريساي او وحبا واي نكا دان او حصو بارتاي او واي عبدالقادر وحب بلاوي انو معرك تبلو دي يشو أعوذ بالله أتكاتي أتكاتي ولو كل مدة جنا مركها ماي إلى مدة جنا هاي أقربك هو يمل وبتجيبه مالو تجيبه وعيبه إن إسكو ما نتحلوشين إن وحسي مي مركها إن كوري وحبطون إسكو ما نتحلوشين مركها وحسي مي إن مقالة دي سي ودقنان شري بيسكت تغي واي مقالة دي دي إن مدقنان شري حافدو دون مدقنا إن مدقنا مركا حال كيسي بوكو نقضي إن بلود بو برتاي أدو وحو نقضي نين معركتي أدن أسلا دي مسؤولية دن مسارنا إن مركا وحاد عدي آبا معركتي وحو أركي آبي آبي مركا وحو أركي إنو معركتي أنو قنا أنين كي ربو أنن xumaatadii iyo markadii in yar la soo qaado aan ka dhimanayo ka gubanayo ooyeyo aabahay marka aabahay waa qof aad u wanaagsan in aabahay guri u leeyahay wuxuu yiri igu yar ninkaagi oo u yaray wuxuu yiri in dhageyso gurigaas bibuur aabo in kulliiba waa kiro aabahay marka guri u leeyahay gurigaas waa kiro guriga deg magaaladana dega ninkaaguna halkan aadna gabadha kula noolow haddaad shaqo weyday maaha reerkaaga maaragtay inaad dayacdo waxaad samaysaa anaa business wax kuu sameynaya gurigaasina waa kugu bilaash intaad horumarka gaadhisid wax kalaa laguma weydiinaaabu fiican bu waa gartay cabdiqaadir oo aabahay waxaa lihi wixii guriga alaab ee maaragtay agab la dhigayo dhan aabahay baa soo dhigay gurigii buu yimaaday isagoo oo maaragtay aan ku faraxsanayn oo ka xishoonaya waxyaalaha markaa dhacaya wuxuu sameeyana uusan garanaynin ayuu gurigii yimaaday sidiiba haddana ku wada joognay aabahay markaa bajaaj buu u iibiyey wuxuu ku yihi bajaajtaana ku shaqayso masaariifta reerkaaga ka soo saaro waxa aad maalintii qowtul daruurigaaga halkaa ka soo saaro raashin waxaa lihi waxaa u baahantayna bakhaarka tag aabe buu iguri ka soo qaado bajaaj noo loo iibiyey ha adkaatay aduu kibriya marka waa gartay isagu markaa waxaan oo dhan cabdiqaadir markaan saa wayga kuma faraxsana laakiin anigu waan faraxsanahayo muhiimadaydu aniga waa inaan isaga arko isagu la noolaado isaga un leebta aan kaga jiro waa gartay xaaladdu markii halkaa marasay uu muddo yar uu ila noolaa cabdiqaadir oo bajaajta guriga hortiisu dhigay uu dhaqaajiyey yaa uu dhaqaajiyey wuu abin weyneyba meel uu ka baxay inuu dhintay inuu nool yahay wax ku dhacay meel uu tegayey xataa weligii meel uu hadal hayo maan arag أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان وحين كان لواي يا أم حقوة تقيد الله تعالى إن مركي هرميل بابنكو أوغا يحوي ينصن صوح حريرين دي چام عاد بابنكو أوغا لكن حد ميلكو مو أوغي إن چاني يعرب ميلو دقاي مقران كرو إن كيو مركي أفرسنو چرا laba sanadood oo dambe ayaan haddana weynay meel alliya meel uu adduunka ka baxay oo labadaa sanadoodna sugis laba sani ha waawaresugay biil hadday tahay aabaana siinayay gurigii aabay baan ku jiray yacni anigu isaga unba iga maqnaa isagiina waan waayey labadaa sano way igaga murugo badnay saddexdii sane hore oo labada sano meel aliyo meel adduunka kaga nool yahay ma garanayo aniga cabdiqaadirow waxa ihayaa waa ninkaas jacaylku igu abuuray in yar ismeelihi markaa waad ka maarantaa markaa waxaa dhacday inaan waayey murugooday labadaa sano habeen iyo maalin weyn ooyeyey aabahayna ishaan buu iga eegayay
aabahay wax kastuu sameeyey aabahay maxaa dhacay in aaba waxba ma dhicin anigu ninkayga muu dhiman intaa nolol iyo geerimidin ku heliyan waan sugayaa 10 sano hadii aabe kasoo wareegeyso iska ilow cabdiqaadir xasuusteyda ugu weyn waxay ahayd oo aan iloobi karin markii anaan waxba fahansanayn aan maaragtay magaalada kale ila tegay shaaro casarka halkaa kusoo galay markaan u baxsan jiray kolba intii rada guriga uu ii hagaajinayay aan sugi kari waayey tuuladii markaan deganayn unbay xusuustaydu iigu darnayd markaase iigu darnayd intuu ii qubeeyo iqaado isoo seexiyo sidii ilmo yar oo dhalay oo kale بسم الله الرحمن الرحيم هي الله سومالي يا كول ام بدها حسوسه هذا هو حسيت هو كول ام هذا هو اني وي دنمديسي فرحتيسي كلا ما حسيت هو كلا ولا اسكو حسيه ما جرو نينكاغي و فرحت كوسينيا كل كول كوسينيا كل كو قوبينيا كل سريت كوسو سيخينيا ان فرحت انت كوين بما كرانيو انو الى حدا waxaa dhacday 2 sano markay dhammaatay aan sanadka 3-aad afka la galay buu aabaygu yiri idhigayso ugaaso maanta anaa kuu talinaya tala ma haysada aabo gabadh yar baa tahay gabadh yar qurux badan baa tahay adoo yar baad nin raacday wax kastaan u qabtay gabadhaada gabadh waxaan isiri gabadhaadu sideen u niyad jabin wax alihi wixii karaankaaga u qabo laakiin ninkaagu waxaasoo dhan wuu fahmi waayey wuuna arki waayey kaas ninku ma noqonayo aabahay wuxuu go-aan ku soo gaaray inuu warqad fasaqaad iiga qaado maxkamadda warqad iiga soo qaado maadaama la waayey 2 sano ay kasoo wareegtay aabuhu saxsan sama aabahaas uu saxsan yahay mise ma saxsana aabaha fasaqaad markaa kuu raadiyey aabahaas uu saxsan yahay qofka uu qabday waa inta markaa ma ku faraxsan tahay adiga fasaqaada aabahay markii 2 sano ay kasoo wareegtay nolol iyo geerbeel uu ka hadlayo la waayey reerkoodii la weydiiyey ay yidhaheen ninkaas meel uu adduunka ka nool yahay ma garanano wax walba la sameeyey sheekadii sanadkii 3-aad afka la gashay ayaa maaragtay dee aabahay wuxuu igu tali ma haysa anaa kuu talinaya aabahay wuxuu igu talinayay dee marnaba kama soo horjeesanayn gacantaba isaga igu hayay anaan raalli ka ahayn habeen iyo maalin sidii uu ooyaya ayaa warqadii halka layga soo geliyey subaxii dambe adoo ka naxsan waa bar muraaradi lacayba cunto dhowr cishuban cuni kari waa intaan warqadda la qabsanayay warqadda cabdiqaadir intaan saa u kala furay maan eegin ilaa abtina umaan eegin wax ku qornaa ma garan karo markaa waxaa dhacday aabu wuxuu yihi wakaas ninkii waan kaasoo furay aabo gabadh yar baa tahay adduun baad u da-yar tahay quruxdaasaad leedahay yacni 5 sanaad sugaysaa 3 mar iyo 2 mar wax kuusoo socdana ma arko aniga gabadhaydiiyo halkaa murugsan oo aan madax bannaanayn oo la qabo aan la qabin way gu adkaatay inaan sii eegto cabdiqaadiru markaa aan muddo joogayo ayaa habeen telefoonkaygu soo dhacay laygana furay telefoonkii waan qabtay markaasu igu ri halo misaan kuri halo sawa isagii soo boodin mayi dhowr bilood kadib markii layga furay markaa 3 sano ayay aduu 2 sano iyo bardee kadib buu soo wacay igu ri halo markaasaan kuri soo booday markaasaan kuri halo ma nooshahay markaasu igu yihi haa markaasaan ku yihi xageed aaday markaasuu yihi ii waransee tahay markaasaan ku yihi waan fiicanay ma ogtay in layga kaafureen naagtaadi ahayn markaasuu yihi wallaahi dee masan ku yihi wallaahi aabahay wuu iga kaafuray waa lagu waayey si xun baad ii gashay 2 sano iyo barkaa nololsha aan ku noolaa adigu ma dareemi kartid aniga ilaahay baa isla og xataa aabahay ma oga waan ku ooyey wax kastaan ku hadlay cabdiqaadirow intaasan ka xasuustaa waxaan ku hadlayey waan iska hadlay
إن إسا وحول محاصا وصمي سمحا وديدي ويدي إن وح قعانتي دي كوچري هبيراتي ميچرين بانري إيه سو منو لد مهمة دوانا لوش هذا إن أن أغادينا نوشاي ها الحمد لله إن تليفون كيوان لغاي تليفون كيوان لغاي إن وان إسكو أوي وحانا سيد هدو أباها إن يرسوغي لها إسا غنين كاقي ما تقوصو نقول لها إن مروغي دي بانينتي والقدر لأي كان ميت كدران بابا ماركتي ماركا يوسي عيدي إن aniga oo waxaan qabta garan la oo talo oo waxba oo ilmihii yaraan saw haysta ilmahay garan ban saw haystaayo ayaa waxa dhacday ninkaan waxaan sameeyay Cabdiqaadiro kurbada iyo kaarku kaliyay weeyaan een dibaatada iyo murugada waa kaliyay xusuustu waa kaliyay sidaan markaa is irisaa too ah isagu noloshiisa u watay uu tagay shaqooyinkiisii hore ku noqday een magaaladiisii weyneed buu ku noqday noloshiisa u watay een ciidda markay tahay ciidaha kaalka fudiso hey ciidaha markay tahay ciidaha markay tahay buu dharka ciidda inankiisa u soo qaadaa anigana wuu ii soo qaadaa wuu yimaadaa een Cabdiqaadir saasan waan ku dhagagaa wuuna cashagaya habeenka ciidoo kale ma ku dhagtaa een markuuna waan ku dhagagaa yacni een saas unbanu daawaday wuun isku ilaawaa ya ha ha laakiin inaad ku dhagto waa xaaraan أعوذ بالله أكون دقيق ولا لغة هكون دقيق ولا على أنا كوري هكون دقيق أكون دقيق سوا هوي وأن كوري وأكون دقيق سوا أكون دقيق لك هاي بعد هاي ديسو مركا إن سدا أم بنو دعوة دا عبد قادر وانت دا عم بي مر بي يقولوا ده هذا انت مركا حل مر أفك قدي جاي أنا هدنا ويجي يا با ساس أم بنو دعوة دا إن isaga qorux diisana loo shiisay shaqooyinkiisa wax walba soo noqday laakiin anigu habeen iyo maalin een murugo iyo waxa ii tahay yar rafaad marka een sidaas markaan arkay inuu maaragtay isagu sida habi yahay oo maaragtay aniga un murugadu ay kali ugu tahay Cabdiqaadir oo go'aanba waxaan gaaray nin aan ulmaadeernahay oo nin weyno odaya ayaan cadhacado oo jeclaa oo marmar shukaansan jiray waan iska shukaansaday bil gudaheed waaban ku guursadayba aad kaatay waa cadhootay kadibna nin baad cadhadii guursatay ha shaw aroosana arkayna qaar baa cadha guursada oo farxad u guursan weligii ma cadha guursan leedeen idinku waan cadha guursaday waa gartay markaan aan maaragtay aan guursaday Cabdiqaadirow ninkii la aqalgalay halka wii dhaafi waaye ama cuntaa waxa halkaa wii dhaafi waaye weligaa cuntaana rabin ma lagugu qasbi halkaa cunaha ma ku istaagto marba ma soo tiri أعوذ بالله من الشيطان الرجيم halkaas wii dhaafi ma cuntaan noqonaa anagu waan gartay markaa waxa telefoonku kaas wacayba wuxuu noqday codkiisa aad u yaraaday een anigu heer waxaan gaaray aan magaciisa ku khaldo aan ugu yeedho een mararka qaar aan dibsado aan iska dhinka iska qabto een hadduu damco inuu kiisi siiyo oo maxaan ku raadaa aan xagga uga soo jeesto aan dibsado een isaga ugu yeedho mararka qaar magaciisa iga soo baxsado markuu ila soo hadlo een maaragtay uu arkinaa faraxsanahay codkiisa ku raaxaysanayo aan sidaa indhahaas ugu qabsan mararka qaar uu arkay adigu een ninkaasi een bil ima qabin yaa bilba ima u qabin wuxuu igu yidhi anigu kuma hayn karayo een qof yacni een aad moodid inay dee maskaxdeedu dhammaystirnayn baa tahay een warqadaadi wataa iyo meherkaagii inagu kala wad hadda ugaasa mase axsantay misee qaldantay ilaahay baan idinku dhaariyay inay khaldantay waxaan idinku tusayaa nolosha kool maaha
نرش شو مسنا معها نرش شو يا إذا واحد تليفون وقاسو إيمانك باشا كسر مركها أنا مركو أركين أنا أشيدين إن أنا معركتي دباتي يعني أنا دب سنة يو إن أنا فكر يا مرول بق إن أنا يعني أنا ناقر هل دقان الصيو وحاس أنا منا وأكين وإفري لكن فرتان كي عاد بنو فرحة يوحان سيد أول بوكو دك دك تهدنا الحمد لله لا يبقى عقا قاضي إن مركز وحاد عادي halkii baan maxan ku dhaxdaa aan intii yar ee iskaga noolaa ee dhowrka bilood ba mar in kiisir la soo haa habeenkii in kiisir la iska soo hadlaa isagu muu guursan shaqadiisa uu iska wataa shaqo fiican buu haystaa Cabdiqaadir markasta oo ciida maxan ku dhaxdaa uu yimaadaa aniga mararka qaar magaaladiisa waan tagaa sababtoo ah u tago hal mar aad soo aragtid inaan aroos u imi inaan waxyaalo kale u imi waxaan ka dhigaa aroos baan u imiyo wakaas wakaaso halkan aan joogina arko kaliya ayaan ugu tagaa markaan arko oo intaasan habi ku noqda maxaan ku dhahdaa waxaan sameeyaa waan iska soo tagaa markaa ana magaalada waxba uga baahneyn been aadaa ciidaha oo kale isagana u yimaada inaki sir u yimaada kaxeeya wuuna wada kaxeeya shobiku noo keena Cabdiqaadir 12 sano ka hor ayay sheekadaasi dhacday 12 sano kadib ilaa hadda habeenka ugu horreysay ee aan jeclaaday 12 sano kadib ilaa iminka sidii baan u jecelahay sidii baan u ooyaa sidii baan u xasuustaa sidii baan ugu murugaysanahay هل حابين مسكح ذي ذاك مبيحين أتكات إن تيم أتكات مركان عن كعد سنايا إن أرتينا دي سود عيسان أو أدي بو سود عيسان إن إلا هاي حال مر إيسو عليون كيجي رير كيجي هاي إن إساقو لي ما أوسن قورسن أنا وان شوغا إنا كيجي إنا كيجي يا رمان تا سنة كيسا دحيو تبنات بو قليا بسم الله نلوشي دمان ان غور مرابو نينك مرابو لما شيكايستو ما سو هادل قادو اسيغ بس بن سوغيا ماركا waxay igu soo dacaysan inaan xilo kaw maxaa ba kula tan leeyeen balanta talo soo qora maxaa kula tan leeyeen maxaa dhihi leeyeen talo u soo qora talo u soo qora maxaa kula tan leeyeen thank you guys so aad ma hasan tahay aad kaaga mahadcelinna idil ma joogtaa marka waxa ugu soo dacaysa ninkeedu u soo noqdo ay hesho insha Allah 10 khair 10 ki u dambeeyay carfo khair ka badnaa baan ku jirnaa in Ilaahay lamaanaha ha isku soo celiyo dadka is jecel aanu soo wada duceyno aamiin wa ilaahay salaamay ina calaamo joogtaa ina calaamo ama idil ina calaamo socota علامه انت كل سعرني انت سعر مهندس سلامي